السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسولو هذا كنالك عبد إيد جنال وان واحد الله وحيا الله انش لانه وحان فعيان دادك الصوماليات ما انتو حان كيا هاللي دونا برمان فيديو عن مدى كهر بلان قادي ورنا هانتي مرول با عنان وقت وهلين فيديو غاسو حاويان أفر قرش او حد si joogta aad u bixinayso hadii aad turkiga ka gadato dad badan oo Soomaali ah markay turkiga guriga ka gataan waxay u maleeyaan inay guri ay gadanayaan sida Soomaali oo kale bergaysa dawladda ku jira hadda ayada laftirkeeda canshuur aan soo dalacay gurihii iyo dhulalkiiba inay ma garanaysaa guriga markaad gadatid maalintaas aad uga tagaysid laakiin run ahaantii waxaan la kulmay dad badan oo turkiga guriga ka gatay oo ay dib xaaladii kaga xumaatay kadib markii ay ku soo baxeen qarashaad iyo xeelado badan oo aysan filanayn markii ay guriga gadanayeen. Sidaa la aligeed waxaan rabaa maanta inaan halkan kugu soo bandhigo afar qarash oo aad si joogta u bixinayso haddii aad turkiga guri ka gadato. Afartaas qarash labo haddii aad degan tahay ayay kugu soconayaan. Haddii labada kalena haddii aad guriga degan tahay iyo haddii kalaba way kugu socdaan oo waa qarash bil walba uga soconaya. Sidaa la aligeed gurigii aad u gadatay inuu ku noqdo asad wuxuu adiga culays kugu noqonayaa. Sidaan ognahay guryaha Turkigu waa kiradoodu waa raqiis. Haddii aad guri gadato oo aadan adigu deganayn kadibna guriga aad kirayso lacag yar aad ku bixiso lacagtiina asagii uu dib kaaga qaato macnaheedu waxa weeye gurigiina wuu burburayaa waa sii duqoobayaa oo gurigii markii la degan yahay dee faamiliga degani dhibaato badan ayuu u geysanayaa adigiina faa'iido badan kama helaysid qiimihiisina kor uma kacayo sababtoo ah meelaha ay soomaalidu guryaha ka gadato alaaba waxa weeyaan meelo aan attractive ahayn oo aan garanaysaa markii aad guri gadanaysa waxaa laga fikiraa mustaqbalka meesha uu ku yaallo ma kor bay u soconaysaa mise hoos bay u soconaysaa. Meelaha soomaalidu guryaha ka gadato alaaba waa meel ay dadku ajnabiga ay degayaan ajnabiga aan ku leeyahayna waxaweye laba ajnabi baa kala socota. Meelna waxaa degta dadka investoriska oo ka yimaada westernka, meelna waxaa degta dadka ajnabiga sida soomaalida iyo siriyaanka iyo macnaha afrikaanka kale. Marka meelaha westernku degaan alaaba dee qiimihi korba u kacayaa, laakiin meelihii ay soomaalidu iyo dadka kale ay degaan wuxuu noqonayaa meel ay dad low class ay degan yihiin. So macnaha ma noqonayso meel attractive ah. Sidaa la aligeed haddii aad turkiga guri ka gadanayso waxaan kugula talinayaa inaad qiimihiisu waa iska badnaade meel aad qarash lacagteedu ay kordhayso inaad ka gadato. Taasna waxaa kuu suurtagelinaysaa inaad aad ka iibsato ajensiyada professionalka oo ku taqaqusay oo adigu aad baaritaan adiga ku gooniya aad samayso. Waxbayaana hadalkayda kugu daalin haddii markaad guri godato qarashka koowaad oo kugu soconaya waxaa waayaan haddii aad degan tahay waa water, gas iyo koronto. Waa saddexdaasi guriga bay kugu soconayaan oo qiimahooduna wuxuu u dhexeeyaa uu kala duwan yahay magaalada aad garanaysaa degan tahay ayay ku xiran tahay. Marka waa saddexdaas qarash oo joogta ah weeyaan oo kugu socdaa markii aad guriga degan tahay adigu. Tan labaad waxa weeye qarashka kugu socda oo laakiin markii aad guriga aad degan tahay keliya aan ahayn laakiin aan ahayn isagana waajib ma ahan waa insurance guriga inaad gelisid. Laakiin ma ahan insurancigaasi waajib lagaagama dhigaayo, laakiinse guri haddaad gadato waxaa muhiima inuu insurance ku jiro sababtoo ah haddii ay wax dhacaan guriga uu gubso oo ama gurigii burbur uu soo gaaro dee qarashkii keligaa inaad qaadato iraanoqda bay noqonaysaa. Sidaa la aligeed waa inaad magaranaysaa insurancigu fiican yahay laakiin waajib ma aha, waa qarashka labaad. Qarashka saddexaad oo aysan alaaba dadku ogeyn
waxa weeyaan waa kharashka dawladda hoose oo guriga haddii aad degan tahay iyo haddii aadan deganaynba ugu socda. Qarashkaasi dawladda hoose kaa qaadanaysa, waxaan u qaadataa sidii qashinka loo qaado. Adiga haddaad qashin maca soo dhigin, ayaga qashin inuu gurigu leeyahay ayay u xisaabsan tahay. Sida wadada loo dhiso, waxyaalahaasoo dhan, suwijka, waxyaalahaasoo dhan dawladda hoose lacagteeda, wuxuuna u dhexeeyaa qiimaha iyadoo ay ku xiran tahay magaalada. Garanaysaa aad degan tahay 1,000 ilaa 2,000 oo liiro weeyaan. Marka waa qarash joogto ah oo aad bixinayso ama guriga deganow ama ha deganaan. Haddaad intaad qufil ku xirto aad iska dhoofto, ayaga shuqulkood ma aha, sababtoo ah guriga meeshaas adaa magacays ku qoran. So you have to pay that money every year, sanad walba. Tan afraad waxaa weeye, tan waa muhiim. Mar allaale markaad aragto guri Soomaalidu ay xayeysiinayso, waxaa lagu xayeysiiyaa alaaba, inuu gym leeyahay, swimming pool inuu leeyahay, meel garden inuu leeyahay baa lagu xayeysiiyaa. Taasoo looga dhigo inuu guri magaranaysa hadde guri fiican uu yahay. Laakiinse waxa aan lagu sheegin oo meeshaa ka maqan waxaa weeyaan maintenance, wax la yidhaahay inay lacaga inaad bixinayso bil walba, oo magaranaysaa waxyaalahaasoo dhan guri walba, ama halahaada swimming pool, ama halahaada gym, waxa la yidhaahaa maintenance oo kale, oo magaranaysaa guriga furayaashii, guriga xiradiisii, magaranaysaa hagaajintiisii, ka warhayntiisii, qashin haddii la dhigo. Dee waa taqaanaa guri qofka dadka ka warhaya, iyo hadday wax jabaan samayntoodii, waxyaalahaasoo dhan. Guriga guud ahaan gurigaaga ma aha. Marka maintenance-gaas lacag baa la bixiyaa, waana bille. Maintenance-gaas wuxuu ku xirayaa guriga aad degan tahay, intuu la egyahay, iyo facility-ga uu leeyahay. Haddii swimming pool uu leeyahay, taa macnaheedu waxa waaye qarashka uu kugu sii kordhaya. Oo swimming pool-kii wuxuu u baahanayaa asaga laftirkiisa maintenance kale u baahanaya. Sidaa la alligeed, qarashka wuu kugu sii badanayaa. Hadduu gym leeyahay, gymkii wuu kugu sii badanayaa, sababtoo gymka wuxuu u baahan yahay in la habeeyo oo magaranaysa la xaaqo oo lasoo magaranaysa birihiisi hawshiisa la habeeyo, musqulihiisa la nadiifiyo. Sidaa la aldigeed qof baa u xilsaaran, qofka u xilsaaran waa qarash. Qarashkiina halkaa adigana waa kugu sii siyaadaya. Hadduu leeyahay meel baarka oo lagu ciyaaro gurigu, sidaasoo kale wuu kugu sii kordhaya. Sidaa la aldigeed waa qarash joogto ah, kana waa bille. Kan dawladda hoose waa sanadle, laakiin kan waa bille. Sidaa la adligeed ku xisaabtan in markaad guri ka gadanayso Turkiga inaysan ahayn guri gado oo ka dhaqaaq oo qarashaadkaas dhan ay jiraan. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa programkeenan. Tan iyo intaad dib dambe u kulmayno, waxaan leeyahay amaano Allah, haddii aad videogan ka heshay fadlan laagare, janaalka subscribe garee, share na leh si uu dad badan u gaaro. Haddii aad wax su'aala qabto, commentiga nogaga tag. Asalaamu calaykum.